علماء الدين xildhibaano ka tirsan galmudug iyo boqolaal ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Huurshe ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa dhigay munaasabad weyn oo ugu dabaaldegayeen dhalashada suubanaheena Maxamed naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee wajiyada dadkan ayaa laga dheehanaya farxad aad u weyn oo ugu dabaaldegayaan xuska nabigeena waxayna socdaal dheer ku mareen gudaha magaalada taas oo ay ku muujinayaan shucuurtooda deegaankan ayaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay deegaanada diinta islaamka sida weyn looga faafiyo kaas oo sabab u noqday kulmiska culimooyin fara badan marka ay jiraan munaasabadaha noocan oo kala ah caruurta da'da yar iyo haweenka ayaa u badnaa dadka ay munaasabadan kulmisay waxaana u dheeraa labiska isku joogga ay soo xirteen huwa sayyiduna Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ابن عبد مناف ابن قسي ابن حكيم ابن مرة ابن كعب ابن لؤي ابن خالد ابن فير ابن مالك لم ينم والعين قد نعست ورأيها ذلة في شمس ذوفلني وقد حلت قمن إذا جلسوا عند الولادة سبيانا بمقتطن هذا الخصائص ما من الرقم من المحاني socod dheer oo ay ku mareen dhammaanba xaafadaha ay ka kooban tahay Huurshe waxay ugu dambeyntii ay isugu tageen mid ka mid ah barxadaha ay caan ku tahay deegaankaasi halkaas oo qodobbo kala duwan ay ka jeediyeen culimooyinka iyo qaybgalayaasha kale ee munaasabadda dhammaan dadkii ka soo qayb gala munaasabadan ayaa si shucuur la u muujiyay inay aad uga xun yihiin gafkii madaxweynaha dalka Faransiiska u geystay suubanaheena Maxamed naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee kaas oo muslimiin badan ay ka falceliyeen qaar ka mid ah culimooyinkii ka soo qayb galay munaasabada lagu xusay dhalashada nabigeena iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kale ee ka tirsanaa Galmudug ayaa ka sheekeeyay muhiimadda ay muslimiintu u leedahay bishaani isla markaana waxay sheegeen in dhalashada nabigeena Maxamed naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee ay muslimiinta ay u tahay waqti farxadeed culimooyinka oo ku dheeraada ka sheekeynta siirada nabiga ayaa waxay goobta ka jeediyeen khudbado isugu jiray nabi amaan iyo sidoo kale muxaadarooyin salliga nabiga markaan ku soo khatimo salliga nabiga ayaduna hadda shay la isku ceebayn kara maahno aayaad ba asagana garaacaya ilaahay wuxuu yiri inna allaha ilaahi iyo wa malaa'ikatu malaa'iktiisuba yusalluuna way ku sallinayaan ala nabiy nabiga dushiisa yaa ayyuhalladina aamanu duulka ilaahi rumeeyayow salluu ku salliya عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه إلهي يا ملائكتي سيبا وكسلينا كسلينا وواجب أمر صلاتنا دوان شيخنا وابركني نبي وحي من صلى علي مرة واحدة صلى الله عليه 10 قفكي هالمرة يقول صليا إلهي 8 jeer buu ku salinayaa ilaahay hada qaabka uu salinayo 8 jeer buu naxariisanayaa way yaaganayo raxmaduna horeyn waa nabiga
aayaddaas sidaasay ku caddahay raxmaddaas ilaahay u galay iyo nicmadaas iyo iimaankaas iyo qur'aankaas ha ku farxeen baa leeyihi حبا جنوني إننا نعم إننا نعلن أننا نحب رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى حد لا يستطيع العقل البشري أن يستوعبه وإننا في هذا الموسم نريد أن نعلن الولاء والبراء الولاء الذي أمرنا الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه وهو يقول إنما وليكم الله ورسوله نعم رسول الله هو ولينا صلى الله عليه وسلم هو حبيبنا هو قدوتنا هو قائدنا هو اقتداؤنا هو الذي سيقودنا غدا إن شاء الله إلى الجنان ونعلن في هذا المقام أيضا براءنا وخروجنا عن كل نظام أو طائفة أو قوم أو دولة أو دول أو عالم لا يريد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Peace of the Prophet Muhammad صلى الله عليه وسلم by condemning France for its Islamophobic attitude, while several protests have taken place for all over the country. All we are all in the protest side. The Macron should step and come back from his word and apologize to the Muslim as soon as possible. اللهم صل على الحاشر بأنفاس خلقك مع نظري محمد بشر لك البشر بل هو يقود اللهم صل على الشافع بعدل العصاة مع البار السلام وينينتيسا iyo tacdiimintiisa iyo annagu haddaan nahay islaam waxaana lagu yaqaanaa sidaan oo kale inaan u soo baxno mawliidka dhalashada nebiga farxadiisii calayhi salaatu wasalaam oon ku faraxsannahay maalintii islaamka la yidhaahdaa waa maalintii islaamku calankiisu istaagay markuu nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam u dhashay marka aad baan ugu faraxsannahay boqolkiiba boqol waxaan halkan ka caayaynaa oo aan ka nacadalaynaa oon kala dagaalaynaa oon eebada u samaysanay u tumanaynaa oon warmaha u tumanaynaa oon hubkanaga ula soo baxaynaa oon qalabkanaga u soo bandhigaynaa oon rabnaa inaanu la dagaalno oon rabno inaanu afka kala dagaalno oon rabno inaanu isha ka nacno oon rabno inaanu meel walba ka nacno oon wuxuu soo saaray gadanaynin oo wuxuu aanan wax alla wuxuu adduunka sameeyay dhar haday tahay iyo kab haday tahay iyo karin haday tahay iyo weel haday tahay iyo macdan haday tahay iyo raashin haday tahay gadan mayno nimanka la yiraahdo Faransiiska wax ayagoo dhan ka wada dhaxeeya hadda Faransiiska oo kale wuxuu ku jira ummadaha cadaawada fog u haya ummadda islaamka cadaawadaas maxaa keenay in ayaguna Kristaan yihiin annaguna muslim yihiin kaliya ma waxa weeye waa arrin ka timid gumaysigii uu gumaystay wadamada islaamka waxa dhacday sida ogtihiinba khilaafada islaamka waxay dhacday 1922kii waxa ugu dambeeyay amiirkii oo khaliifkii rasuulka ah khaliifkii ugu dambeeyay wuxuu ahaa Cabdulxamiid boqortooyadii ama maamulkii Uthmaaniyiinta wuxuu dhacay 1922kii waa muddo hadda 80 sano ku dhawaada laga joogo khilaafadaas dadkii burburiyay waxay ahaayeen dad gaala ah oo isugu jira oo European noocyo badan ah Faransiisku wuxuu koow ka ahaa ama laba ahaa Ingiriiska asagu waxay koow iyo laba ka ahaayeen khilaafada islaamka iyo xooggaas iyo jamaahiirta islaamka oo iskaashatay oo halka dawlad ah oo halka meel looga taliyo horta in la burburiyo sayyiduna fallahi zulana lijalati fallahi zulana sanad
kasta markii la gaaro bisha Rabiicul Awwal oo dhashay suubanaana Maxamed naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee deegaanka Huurshe waxa uu ka mid yahay meelaha sida weyn looga dabaaldego dhalashada nabigeena Maxamed naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee Mahad Nuur Axmed Dalsan TV Huurshe shirkadda World Remit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool wadankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyay ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofkaad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horeeya adeegga World Remit adigoo isticmaalaya koodka 3FREE